أماني هذا وأنا بنا جمودا معال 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 هذا مقديقي ويفتي شيء أقول هذا مقديقي هذا مقديقي هذا مقديقي ويفتي شيء أقول أقنت إني أفعتها معال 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 أنا طيري أقعد تديو أقنت إني أفعتها وري وحنو قد بدونا وري قصة دهات waa dib u kulmi doona dhamaan baardayda kala duwana ee soo baxay heebekan caawa oo u mari doona wareegii saddexaad waxaan u yeedh doonaa shantii arday ee halkan barashiteeshiga jeediyay iyadoo guddi walba ama koox walba uu matali doono hal arday runtii barnaamijkan maanta aan wadaa waa barnaamijka cusub ee geyga soomaalida oo dhan ee balse sidoo kale waqti dhowey laga hirgeliyey magaalada Hargeysa hal shirkad baa dalka ku taal waxa loo yaqaan shirkadaasina Hilibsan ee barnaamijkan waxaan ugu magacdaray Medina Meat Company ee waa ganacsi sameyn doona ee qaabkaas uu soo saari doona hilibka isagoo ilaalinaya fayadhowrkiisa ee haddan xogaban ka bixiyay barnaamijkayga barnaamijkani waxa weeye barnaamij ma taqaana ka duulaya baahida bulshada ka haysata caafimaadka madka mis hilibka marka ay ma taqaana noqoto xaaladiisa ee barnaamijkani wuxuu soo kale aad iyo aad u dhiirigelinaya in hilibka la heli karo xilli walba oo ka mid ah waqtiga 24/7 ka ay waa maxamed cabdullaahi maxamed waxaan ka socdaa jaamacadda Goris barnaamijka aan ku tirtamayo waxa loo yaqaan Furat Biyurgi Production marka shirkadeen waxa weeye waa shirkad soo saari doonta subaga saxinka ah oo saafiya oo aan la aan wadani wax kemikaalisa isla markaana qodobkaas oo kaliya maaha shirkadu markay bilowdo waxa barbar carari doona inay soo saarto 4 product oo kala oo waxa weeyaan shirkadu aan loogu talagalin oo qodobka koobaad aan u furnay waxa weeyaan in subag la soo saaro laakiin waxa iyaduna barbar socon doona 4 shay oo soo baxa sadaragtan magaca business ama ganacsigeega waxaan la baxay adeego waxaanu ka koobnaan doonaa waa ganacsi ku saabsan suuqa cuntooyinka asaasiga ah lagu iibin doono ayuu ka koobnaan doonaa ganacsigani haddaan fikrad yar naga siiyo waa ganacsi u soo dhow suuqa la yiraahdo Fresh Butcher waa inaad aragteen magaalada Hargeysa wajigjiga yar ku yaala waxaanu iibiyaa cuntooyinka ama khudaarta ama midhihi iyo habaysan baa laga iibinayaa qofkii ama hilibkii waxaana ku xigsiin doonaa ortoogu horeysa intaanan gudagelin ganacsiga ku koobnaan doono sababta ama ujeedadan ka leeyahay aan ganacsigan u doortay tukabaad waxa weeye ilaalinta nadaafadda magaceeda waxa la yiraahdaa Dalmar Adventure Dalmar waxa uu qabanayaa waxa weeyaan waa xafiis ama maxaan ku raadada wakaalad dalxiis oo ka shaqeynaysa Soomaaliland si gaar ahaan soo saaraysa bilicda dalka Soomaaliland tusinaysa dadka culturalka iyo waxa ku duugan wadankan Dalmar waxa uu adeegyada uu bixinayo waxa uu kaga duwan yahay meelaha kale la midka ah waxa weeyaan inuu bilicda dalka soo saarayo in uu maxaan ku raadayay qorshihiisa ay ku wajahan tahay marka koobaad dadka u dhashay wadanka Soomaaliland si uu u tusin lahaa wadankoodii una bari lahaa Tugdheer Cleaning and Waste Management and business kaygu waa shirkadaas waa shirkad cusub oo laga yagleelay gobolka Tugdheer taas oo qaban doonta laba adeeg labadaas adeeg oo kala ah cleaning and waste management haddaan qodobka hore u tagay cleaning-ka waa adeeg nadiifin kaas oo ay ugu talagashay shirkadu inay ku nadiifiso goobtaadii ganacsi iyo waliba jaamacadkii kadib markaan analyse faaqidada dheeraada sameynay waanu eegnay adeegga cleaning-ka waxa ka shaqeeya wadad loo kala oo runtii iyagu isxilqaamay oo calooshadu shaqaysteyaala dadkaasi shirkad maaha kadib markaanu aragnay dadkaasi sidii ay u maxay tolay baahiyaadkii u buuxin waayeen cleaning-ka waxaanu aragnay inay fursad noo tahay inaanu soo bandhigno barnaamijkan aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanba mar sharafta ku sugan hoolka weyn iyo xubnaha guddiga qiimeynta qaybta ka ahaa waqtigan hadalka daawadeen waxaanu soo gaarnay inaanu gudubno stage-kii saddexaad ee aan filayay inuu yahay stage-kii ku kala hadhayeen xubnaha tartamayaasha oo mid walba sita qiimeyn iyo dhibco gaara oo ka soo helay guddiyadii kala duwanaa dhinaca shaqo haygta waa xamda waxa ku xigta asma sidoo kale waa maxamed cabdullaahi maxamed soomaa maxamed saa filayo waxa ku soo xiga cabdi maalik iyo shaafici oo dhinacaaga taagan
waxaan ka soo bilaabaya sida caadiga ah ee dhinaca midigta ee dhinaca bidixda waxaan weydiin doonaa mid ka soo id ka mid ah waxaad ka doodi doontaa waa dood furan oo shantiinad ka dhaxaysa gudiga waynu ka soo wareegnay idinkii taagantaan sidaad u kala hadhi lahaydeen barnaamijkiinana aad u yibgeyn lahaydeen barnaamijka iyada kale ee saaxiibada kale ama ardayda kale kula dhigaagina barnaamijyada wataana aad uga horumarin lahayd barnaamijkaaga adeemka kugu soo wareegtay xamdaa ka bilaabi doonaa xamdi waxaa lagaa doonayaa inaad bulshada u iftiimiso barnaamijkaaga waxyaabaha kaga fiican ama kaga duwan yahay barnaamijyada kale iyo barnaamijkaaga si aad uga horumarin kartay barnaamijyada kale waxaa ku dhaafi karo bismillah markale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ahlan wasahlan soo dhawaan idin leeyahay barnaamijkaygu wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale caawa bartan laga soo jeediyey saddex shayba wuu kaga duwan yahay ko wuxuu keenayay dhaqaale shaqsi ahaaneed laba waxa uu keenayay bulshadiiba kusoo kordhinayay shaqo abuur oo xataa waxa ay jaamacadu hadhow soo kordhin lahaayeen fakalis luuqadaha ah maadaama oo shaqaale u baahan yahay luuqadii yaqaana uu xafiiska u baahan yahay in uu qaato soo kale bilicdii waddanka u soo saarayaayo dowladdii iyo waddankiibuu taageerayay oo wax badan kusoo kordhinayay soo kale barnaamijkaygu wuxuu kaga duwanaa dadka iyagoo halkan fadhiyaan bay dalxiis tegeen oo barshawaraday haystaan oo guddid waxaan u malaynayaa barshawarada markay eegeen ay arkeen magaalooyinka meesha maxaan ku lahdaa bilicda meesha taal inay niyadda dalxiis ka tageen sidoo kale wuxuu ahaa barnaamijkayga barnaamijka keliyaad ee sacaadiin dad ku geeyey barnaamijyada waan soo dhaweynayaa ardayda kale ila tartamaysay fikradahooda maasha allah fikrada heer sare ay ahaayeen maxaa si leedahay barnaamijkaagu uu kaga horumari karaa barnaamijyada kale oo uu dheer yahay barnaamijkaagu wuxuu dheer yahay oo ku filan keliyaataba in ay waddanka bilicdiisa iyo uu soo saarayo waddankii in la barta uu maxaan ku rahdaa ayay keenayo oo mustaqbalanba uu kaba qayb qaadan karo in la aqoonsado barnaamijyada kale iyo ka waran barnaamijyada kale maasha allah waa fikir lagu soo tabcay oo aada u wacan oo waxqabada qof kasta maanta halkan fikrad kasoo jeediya waxaan aaminsanahay fikraddiisa inuu fulin karo oo fikrad maladhaal kasoo saari karo oo maanta uu guul taagan yahay asma cabdi maxamed oo ka socota jaamacadda franc fanon asma barnaamijka dalxiiska barnaamijka kale hilibka khaasasa barnaamijka nadaafadda barnaamijyabada maca kula tartamay maxaa barnaamijkaaga aad ku iibinaysaa ood leedahay barnaamijkaygu waxa u qalmaa inuu soo baxo caawa oo barnaamijyada kale ku dhaafi karaa horta asalaamu calaykum mar labaad anigu waxaan odhan lahaa wuxuu barnaamijkaygu aan runtii aan ku tiirsanayo laba wax kow waa xagga caafimaadka labana waxa weeye xagga horumarinta dalkeenna ama somaliland ta xagga caafimaadka aan in yar hadaan dulmaro runtii xanuuno badan baa nagu soo batay dadkeenii dalkeenii somaliland taasna anigu waxaan aaminsanay inay ka timi cuntooyinka ama waxyaalaha baysiga inuu qofku aanu ilaalin bay ka timi taasnaan markaa barnaamijyadan kale caawa soo jeedinaya runtii waasay sheegisa waa idiyooyin aad u qurux badan aanna aaminsanay inuu qof walba fulin karo hadday si kasta adduu xataa ku guulaystay haddaana ku guulaysan caawa waxaas leedahay barnaamijyada kale way ka dhinaayeen oo barnaamijkaaga ku dhaama ama kaga yar sareeya ma jirtaa barnaamijyada kale waxyaabahaas leedahay ka dhinaayeen oo barnaamijkaaga labada ku jira waxaasi oo aad kaga horumari kartaa macaawu barnaamijkaaga ku noqon karo taabagal ma jirtaa runtii waxba kama dhibna midna mid walba wuxuu ka fargarinaya social wax problem socialka dadkeenna mid walba wuxuu doonaya inuu horumaray wax ka mid a social problem ka mid a marka aniguna saan sheegay xagga caafimaadkan aada xooga u saaray mid halku qofal mid walba dhinac waata maxamed cabdilaahi maxamed oo ka socda jaamacadda guli sargeys soo ma maxamed maxamed barnaamijyaga maxaad caawa naga iibinaysaa saaxiibadaada kale barnaamijyooda aad si loo doorto si kaaga loo doorto maxaa kaaga lagu dooran karaa aad is leedahay bismillahi raxmaan raxiim horta barnaamijkan aan wataa waxa weeye waa barnaamij haddii uu bilaabmo isagu dhalinaya mashaariic barbaryaacaya tusaale ahaan oo kale waxaanu soo saaraynaa subag laakiin afar shay oo kale ayaa ka soo baxaya waa mashruuca keliya ee shan brodhagti soo saaraya qaarkood aanay lacag ku kacayn sida digada xoolaha oo kale cawskii dheeraadka ahaa sidoo kale waxa weeyaan waa barnaamij boqolkiiba boqol sanad gudihii kusoo celinaya lacagtiisa islamarkaana waxaanu damaanad qaadi karnaa sanad kasta waxa weeyaan inaanu lacagtan maanta la bixinayo oo kale aanu maalgelino maadaama sanad kasta ay noo soo baxayaan waxa weeyaan laba boqol iyo toban ka mida marka aanu iibino waxaanu ku qiyaasanay in ay noqonayaan toban kun iyo shan boqol oo dollar tobankaa kun iyo shantaa boqol oo dollar sida annagaba maanta waxa weyn naloo qabanayo ayaabaanu diyaar u nahay inaan waxa weyn dhallinyarta kale ku gacan qabano waa barnaamij shan brodhag soo saaraya dad shaqaalaysiinaya dowladda cashuur soo gelinaya sanad kastana ballan qaadi kara inuu hal qof waxa weeyaan oo intuu tartan sidoo kale loo qabtay waxa weeyaan toban kun iyo wax ka badan usiiyo islamarkaana waa barnaamij aanay dadka ka dhaadhicintiisu aanay ku adkayn waayo wax hore loola soo haystay
barnaamijyada kale ka waran kartaa iyo maxaad sidee barnaamijyada kale way ka maqayeen oo barnaamijyada ku jiro barnaamij kale horta tartana kale na way haareen wixii aanu hoos isku oranayna insha Allah anaga hoos isku oran doona laakiin aanu boqolkiiba boqol waxaan hubaa barnaamijkayga inuu yahay barnaamijka kaliya markana eego khibradda faraha badan aan intayduba u leenahay soo celinaya lacagtiisi afartan barnaamij kale ayaa ka waran afartan barnaamij kale aniga shaki baa iga jira badankooga waxa weeyaan in lacagtiisa adoo ma satay waxaad u dhiibi doontaa Cabdimaalik Cabdimaalik barnaamijkaagu waxa barnaamij hilib aad ku soo saarayso halkan waxa maraya caafimaadkii dalxiiskii iyo subag iyo codadka waste management kiin laftigiisu la jooga maxaad barnaamijkaaga ku iibgeynaysaa barnaamijyada kale caawa uu ku dhaafi karaa bismillaahi raxmaani raxiim haddaan si fiican ma taqaanaan isu tageen u sharaxo barnaamijkayga barnaamijkan maanta aan hayaa horta waa barnaamij hilib ku salaysan waxaan u maleeyaa hal nin baan xoolaha iyo waxa isku haynaayo waa ninkan oo u maleeyaa inaan xoolihiisa u qali doono ama ma taqaana labada neef haysto 200 neef haysto aanu maleeyaa inaan u gowrici doono gasaarkayguna marka kowaad horta diyaar buu yahay insha Allah inuu gowraco marka labaad waxaan jecelahay inaan ma taqaana aan sheego barnaamijkaygu malaha waa la iloobayay sidoo kale barnaamijkan waa barnaamij ay dad yaacayaan barnaamijyo badan oo kale oo ah inuu 2-1 yahay oo dhoofin doono xoolaha ma taqaana hargooga uu kana iibin doono shirkadaha dhow ee ladarka soo saara barnaamijkan sidoo kale waxa uu ma taqaana fishniska dhaadheer u leeyahay inuu isku dayo inuu ku distribute gareeyo packaged meat through the country go ordan isagoo raadinaya meel kasto Soomaalidu ay sal taagan tahay oo ay joogto sidoo kale barnaamijyadan kale ee ma taqaana caaw halkan lagu soo bandhigo barnaamijyo aad iyo aad u qurux badan kulay in la isku dhaliilo ma wacna waxaan u maleeyaa barnaamijyada halkan yaala although xoogaa yaro mathematical problem ama taqaana mis proposal oo ka dhacay gudida dhexdeeda ama ma taqaana iga habsamay halkan waxaan laakiin jecelahay inaan ku soo bandhigo ama aan ma taqaana ku tilmaamo waa barnaamijka kaliya profitability-giisu uu ka badan yahay barnaamijyada caawa halkan lagu hayo oo aan kalsooni buuxdana ku hayo inuu soo saari doono hanti ballaaran taasi oo ku yeelan doonta direct contribution economic-ga dalka Soomaaliland sidoo kalena keeni doona inuu dhalinyar badan oo hadda la walaacsan shaqo la'aan isku day doono inuu abuuro shaqooyin badan barnaamijkan hadda caawa halkan aan ku soo bandhigayaa ama aan ku hayo waxa weeye barnaamij sidoo kale aan ugu talagalay inaan ku filiyo ma taqaana waxyaalo badan oo aan ugu talagalay Cabdimaalik ma aha meenahaydu dhalinyar in barnaamijyada kale waxa laga sheego laakiin soo jeedadu waxa tahay waxa asal leedahay barnaamijyada kale barnaamijka uu kaga hormar karaa ama waad ku yimi kartaa kaaga inaad bulshada la wadaagto barnaamijkayga haddaan isku dayo in la wadaago dhammaan bulshada halkan caawa fadhida waxay noqonayaan customers hilibka shirkadaydu soo saarta biidnillaah anigoo og market-ka ka jira dalka sidoo kalena ku kalsoon quality-ga hilibka caafimaadka qaba ee ay ka soo shaqeeyeen vegetarianisku aan ku soo saari doono aad oo maasanta waxaan ku wareejin doonaa Shaafici Shaafici waxa ku socday gobolka Togdheer gaar ahaan jaamacadda Gulis faraceeda Burco waxa uu soo bandhigay barnaamijka nadaafadda iyo maaraynta qashinka Shaafici barnaamijyada hore wada arkaysaa meeshan de cuntadii la wado de kale qashinka xafada loo baahanaya maxaa barnaamijyada kale barnaamijkaagu habeenkan caawa ka iibsan karaa ama aad gudida oran lahayd barnaamijkii ku qaata waa mahadsantahay mar kale horta saaxiibada waan u mahadnaqay marka hore saaxiibada kulliiba anigu bay hoos imanayaan oo waa waxay noqonayaan dee mar haday qashin haystaan mar haddaan dee qashinkii joogo yaalkay ku soo dhacayeen wuxuuduba dee kharashkoodu in badan daan soo isu imanaya marka waxa toogu weynay daaniga igu hoos wada imanayaan waa taa dee nimankan ariga wata laftiimadoodii iyo waxba ma qadalaani dadka afar goob mu hayaa kan hal yar saxal leeyahay marka qolada kale xisaabaadka lagu noqdo marka anigu waxaan kaga fiicanahay waxa weeyaan ku doodaya waxa igu wax qalad badan ku jira maaha marka waxa igu waxa dee dhaaragtii u hirgelaya niisa kana dowladu wasa dowladu kala wada hadalay wax ka iman doonaa daalaw ta kalena waxa weeyaan magaaladeeduna dee anigu magaaladeedii baan ka yimid waxay la tahay deentina inaan war u hayn maanta ya qashinka waan u baahanahay oo dee dhixdaan iska daadinaa marka waan u dee kala guraynaa dee ka hadii dadku shantii door u dee kuma waayanayso marka waxaan sheegay dee baahida u qabaan haddii ilaa shan door baa laga qaaday shan door walaal samanta dee lacag ma joogto door ku waad waa 3000 dee 3000 maalin baa shanaab iyo xulgu cabaa oo leerkiin ku galaa haddii aan hargeysa joogno qashinka dee laga qaaday dee aad ugu fudud marka anigu waxay la tahay kaygu marka saaxiibada loo eego qiimuhu jaban yahay customer-kina degdeg baan u helayaa dee dadkuna qashinka maalin walba waa soo daadinaya oo baahay marka taa ugu weynaan ka duwanahay waa taa iyagina waa hoos imanayaan waa taa ugu weynaan dee nimankaan saxaabtii kaga duwanahay waana taa ugu weynaan dee ka duwanahay dad su'aashay weydisay jawaabteeduna waa taa mudane aad iyo aad hoos aad iyo aad baa umahadsan yihiin xubnaha waxaan geli doonaa waqtigara briig ahaa gudida halka fadhido oo wareegi u dambeeyay soo saari doonta
ayaa waqti kooban siin doonaa sida caadi ah in gudoodu ay dib u sheer gareeyaan kadibna waxay afkaar ay ka soo saaraan barnaamijyada iyo doodii markay dhageysteen walaal waxaan u baahanahay inaad ii furto akoonkii kaara mastercard ii raaci fadlan waxa kaloon u baahanahay akoon ganacsi waxa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking ganacsigayga waxaan u rabaa bos fadlan buuxi foomkan walaal ma heli karaa maalgelin ganacsi ma heli karaa maalgelin shaqsi lacagta waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa akoont shaqsi ah mid ganacsi adeega mobile banking iyo adeega internet banking BOS maalgelinta lacagaha dibadda loo diro iyo waxyaabo kale oo badan ku soo dhawoow mudan waxaan doonayaa talabaad ninkaas dalbaday oo dhan in la qabto hadaba ha moogaanina booqo xarunta kuugu dhow kana furo akoont hadda bismillaahir rahmaan rahiim mar kale waxaan isugu soo noqonay daawadayaal bal in wareegii saddexaad uu dambeeyay iyo gruubkan shata ka kooban inaynu mar kale eegno bal dhibcahoodii iyo doodoodii ay yeesheen wixii ka soo baxay inaan dib u falanqeyno isla markaas inaan xubnaha guddiga ku noqonay intaanan ku dhawaaqin dhibcaha heleen iyo maarkiska heleen xubnaha guddiga doodii saddexaad uu dambeysay ee yeesheen xubnahani cabdi yuusuf maxaa kaaga baxay maxaad ku dartay maxaad si ka gudhisay Madina Meat Company oo watay Cabdimaalik maxaa ku dhacay Cabdi Shaah Madina Meat anoo waxan ku daray shan Ismaaciil Maad aan saasa ku daye aan Cabdiraxmaan Buraale aan halkooda hore ku soo celiyay shan maan dib ugu soo celiyay Waatay aan Suud Yusuf oo waa halkaasan ku daye sadalkii hore bixisad gudaysay waa tahay waxaan gali doonaa een gruupka kale ku xiga isaguna ah een fruit beer key production fruit beer key production oo ah qaybtii malabka soo saarsay subaga codka oo xawtay maxamed abdullahi maxamed oo ka socday jaamacadda golis een maxaad abdi yusuf ku dartay waxba ismaaciil maad markii hore waxaad siisay sadon maxaad ku dartay saasan ku daayay een Cabdiraxmaan Buraale. Saasan ku daayay. Boqolkii afarta baad saasan ku daysay. Suud Yusuf wada waa. Saasan ku daayay. Kontrabaas. Saasan ku daysay. Waa tahay. Waxaan u gudbi doonaa gruupka kale ku xiga gruupka soo saaray Grocery Mart Somaliland. Waxa weeye Asma Cabdi Maxamed oo soo saartay khudaarta. Abdi Yusuf wuxuu sii markii hore 22. Abdi Yusuf maxaad ku dartay imika? Xukumaan daran. waa tahay ismaaciil maad markii hore waxaad bixisay sodon maxaad ku dartay imika sodon kibaan ugu daay cabdiraxmaan buraale waxaad bixisay sodon maxaad ku dartay imika grocery mart somaliland waa tahay suud yusuf wada waa waxaan kuma darno waxaan kama jirin waa tahay intaas iga gudbinaa waxaan gudbi doonaa gruupka kale dalmar adventure xamde maxamed cabdiraxmaan abdi yusuf waxaad siisay markii hore sodon maxaad ku daraysay imika waxba ismaaciil maad waxba cabdiraxmaan buraale waxba suud yusuf wada waa waa tahay waxaan u gudbi doonaa gruupkii u dambeeyay oo ahaa gruupka shanaad cabdilaahi cabdirasaaq maxamed waxaad siisay markii hore shan iyo afartan cabdi yusuf maxaad imika ku daraysaa sideedaan u daayay ismaaciil maad markii hore sodon baad siisay maxaad ku daraysay imika intaasaan ku daayana cabdiraxmaan buraale shan baan ugu daray waa tahay boqolkiiba shan labaatan ka siisay suud yusuf wada waa markii hore waxaad siisay boqolkiiba afartan shan iyo toban baa ahayd inaan ay ahayd markaan siiyay laakiin shan baan ku daray shan baad ku dartay aad baa mahadsantay waxaan soo saari doonaa hadda qiimeyntaas waxa u dhacday intaa waxa ku dhan shantii gruuba waxaan soo saari doonaa hadda gruubkii ku guuleystay habeenkan caawa guuleystaha habeenkan caawa jeclahay inaad sacab bootitaan oo la wadaagtaan waxaan noqon doonaa cabdimaalik cabdiraxmaan cilmi oo ah Madina Meat Family waxaan jeclaa dareenka ardayda haddaba bal inaynu eegno waxaan ka bilaabi doonaa xamdow dhinaca shee wuxuu xigtaa
حمد دريكاغ وسيدي وقتين بسم الله رنتي aad baan faraxsanahay inaan maanta halkan soo gaaray aan fikir soo bandhigay aan dadka hor keenay aan arday la tartamay intii waxaan aaminsanahay inaan gaaray guul shakhsi ahaaneed een dhamaan ardayda meesha taagan guul baan u wada rajaynayaa si khaas ah group ku guuleystay guul gaar ah u sii rajaynayaa waa tahay asma een runtii anigu aad baan u faraxsanahay ka soo qayb galay tartankan waa tartanka igu horeeyay ka soo qayb galay waxaan ii hay challenge iyo waxaan insha Allah wax badan ka bartay waan u mahadnaqayaa group-ka een badiyay waa tahay een bismillaahir rahmaanir rahiim aad baan u faraxsanahay waxa weyn aan tartankan ka soo qayb galno waan u hambalyeynayaa een Cabdi Malik sidoo kale waxaan u rajaynayaa inuu noqdo ninka ku guuleysta laakiin waxaan idin sheegayaa inaanan anaguna noqonayn koox is dhiibta oo istaagta maadaama muddo fara badan soo wadnay imakana aanu wax gacanta ku hayno inaan insha Allah fan u raasin doono bismillaahir rahmaanir rahiim kullow meerra ku tartamay deninuu baa guuleysan lahaa guulina laba ninka ma wada qosliseen aniga waxaan sharaf yahay saaxiibka Cabdullaahi baa inaan burco ka soo dhaadhacnay waanu halkan nimo ka soo qayb galay martiqaadka Premier iyo no sameeyeen iyo Badr University labadaba waanu mahadcelineynaa een waxay dhiirigelin waxa noo ah aniga waliba sharaf iyo saaxiibka waxa noo ah inaanu tartano soo bandhigaan wax jeedin karno tusnay dadka waan raayi dhiiban karno kola duu ninku yimi meeshii debridan buu guuleysan oo guuldaradu marbay guul tahay weeyaan uu dadtaas ya marka hadda raga nimadu waxa weeyaanad waan guuleysatay ku jabine waad guuleysanaysa maalinta damiye maalinta xigta mustaqbalka caruur baan u noolabaatin jiraan joognaa ila madaxweynaha miigsanayna marka insha Allah waan guuleysanayna marka saaxiibka Cabdi Malik waan hanbaliyeenaya gudiga sharaftana waan hanbaliyeenaya wariyaha saaxiibkeena waan hanbaliyeenaya dhamaantiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh ayadu ma sitay een guuleysaha barnaamijkan habeenkan caawa jala dareenkiisayna wadino Cabdi Malik Cabdiraxmaan Cilmi bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin aan ilaahay mahad iska leh maanta madashan soo istaajiyay in ma taqaana awada tartanay walaalahay danna ma taqaana madashu ay ma taqaana u janjeersatay xaqiiqa een alxamdulillaah markii baad ilaahay baan u mahadnaqayaa marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gudida sharafta leh ee u qiimeysay ma taqaana barnaamijyada halkan yaalay ma taqaana sidii iyagu raayigoogu ahaa een waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mahadla koobi kale nagu soo celinayaa een walaalahay ila tartamay caawa oo barnaamijkan uu na weheliyay een dabahaantii waxaan aad ugu mahadnaqayaa Premier Bank iyo Badr iyo Mr Mubarak in kaliya uu na barnaamijkan noqonin barnaamij lacag lagu kala qaadanayo hadda waxaan sameystay baan u maleeyaa in ka badan 25 saaxiib oo hore aanan aqoonin oo dhabtii maanta aan wada xiriirno aanan wada hadalno een dhamaan walaalahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa een Mr Maxamed iyo ninkan kale Mr Abdullah oo iyaguna Ashaafici iyaguna ee runtii dardar badan aad iyo aad barnaamijka u soo galiyay walaalahay runtii iyaguna ka aad uga soo qayb qaatay runtii waxaan leeyahay barnaamijkan maanta waxa weeye waa barnaamijkii koobaad ee ka soo qayb galnay waxaan rajaynayaa barnaamijyada soo socda inaad noqotaan guuleystayaasha biidnillaah aad iyo aadna way naga mahadcelinayaa sida qurux badan la idin mahadcelisay aad iyo aad baan jecelahay inaad isii dhaweysaan sacabkan aad ku sii sagootaan dhammaantiin aad baad idin mahadnaqaynaa karan daawadeel waxaan u gudbi doonaa wareega dambe finalka semi final bay imka wada taageen xubna 4 arday ah oo kasoo gudbay gurbiyadii hore intayna finalka gaarin habeenkan caawa guusha la kala qaaday waxaan kadib dareenkooda aan siin doonaa iyo message ka diray bulshada la wadaagayna ardaydi tartamaysay iyo dadunaha hool ku sugan xubna gudida oo mid bal dareenkiisa aan siin doono iyo message ka dirayo Abdi Isfar بسم الله الرحمن الرحيم سي قولada dambanay maqasho een runtii tartanku aad iyo aad buu xiisa badnaa dad badan oo fikrado qaaliya soo bandhigay ba jiray een oo runtii xiisale arinta muhiimki waxa weeyaan inta aan caawa helin ama habeenadii hore aan helin laftarkooda fikirkoodu mu dhimanin fikirkoodu waa fikir shaqeynaya waa fikir aanu dhiri gelinayna gudi ahaan waa fikir aan ka codsaday jaamacadda iyo dadkii kale hawshan soo qaban qaabiyay qolooyinka laftarkooda in la dhiri geliyo balaaniskooda lagala shaqeeyo een dad runtii aqliga tuujiyay oo fikrado meel mar ah soo bandhigay baa meesha ka wada muuqday marka kulli cid uun baa soo bixi lahayd anagu gudi ahaan waxaanu ku dadaalaynay in cadaaladda inaanu sidii aanu u arkaynay aanu wax ku qiimeyno
cid un baana soo bixi lahayn habeenkan caawa iyo habeenadii hore kuwa soo baxayna tartan kaley geli doonaan oo waxa weeyaan iyaga laftarkooda finally waa la sii kala saari doonaa laakiin anuu mid aan idiin sheegaya waxa weeyaan dhammaan fikradaha halkaa la soo bandhigay iyo dadku siday ugu adkaayeen waxaan aaminsanahay inay yihiin qaar meel mar ah oo ay ka midha dhalin karaan waxaanan ka codsanayaa oo aan ku dhiirigelinayaa inaanay ka hadhin oo aanay u arag fikirkoodii inuu guuldaraystee maanta ay u arkaan inuu fikirkoodii guulaystay oo ay soo bandhigeen oo la soo xulay oo la dhegaystay oo la qiimeeyey runtii aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa intaasaan aanu kaga baxayo asalaamu calaykum aad iyo aad u mahadsantahay ismaaciil maad bismillaahi raxmaani raxiim waxaan aad iyo aad uga hambalyeyn lahaa dhammaan dhallinyarta sida hufnaanta iyo kartida iyo codkar kale u soo bandhigtay qorshayaashoodii ganacsi kolley habeen kasta shanta qof ee yimaada qof baa ka soo baxa caawana waxaan u hambalyeynaynaa inuu cabdulmaalik iyo qorshihiisii miidka aw yani hilibka aw guulaystay oon guddi ahaan u aragnay markaanu qiimeynay iyagoo kuwa kalena saas u kale wanaagsan yihiin haddana weliba tartanku caawa haw nagala adkaa qiimeynta tartanku caawa aad bay nagala adkeed habeenadii hore fikradaha say iskugu soo dhawaayeen ay aad iyo aadka u sarreeyeen iyayna ku tusinaysaa saad ka arkayseen dhibcaha qaarkood inay yani madaxa isla soo galeen marka waxaan odhan lahaa guusha uu soo hooyey cabdulmaalik caawa ahaan iyo kuwa ku soo dhawaaday iyaguna stageka la soo xaadiray intooduba inay xaggaa kasii karaar qaataan haddaad 10,000 heshay businesska dhammaantii kuma filla oo macnaheegu ma ahan 10,000 baan helo hawshii way dhammaystirantay haddaadan 10,000 helinna maalgelintu meeshan keliya ma ahan meelo kale aad maalgelintii ka heli kartaa waxaad ku dhiiran kartaa fikradda aad soo bandhigtay inaad ganacsato kale asxaab kale qaraabo kale aad u bandhigto in lagula maalgashado in sheerad iibiso yacni fursadaha iyo meelaha laga heli karaay inaad businesska bilowdaay aad iyo aad bay u fara badan tahay albaab kasta garaac ayaan odhan lahaa dhammaan dhallinyarta waxaad ku tala gashaana in 60-70 albaab ay dhici karto inay kaasoo xirmaan ka 90-aad ama ka 100-aadna inuu kuu furmo mar kastana ilaahay wuu joogaa taageeraduna way joogtaa waad mahadsantihin aad iyo aad baad mahadsantahay cabdiraxmaan buraale maxay tahay messageka ama fariinta aad u dirisa ardada iyo tartamayaashii programka marka koowaad waxaan runtii u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb galay oo dadaal iyo diyaargarow aada u badan muujiyey halkan waxay la yimaadeen barboosalo ama soo jeedin ganacsi oo ay doonayeen inay maalgelin u helaan dadka da'dooda ah ama ka waaweyn ee jaamacadaha ka baxay halka maanta ay ka raadinayaan in cid shaqaalaysiisa iyagu waxay ka fikirayeenoo runtii aadaan ugu faraxsanahay kuna sii dhiirigelinayaa inay ka fikireen inay iyagu noqdaan kuwii wax shaqaalaysiinayay oo qof kastaaba fikraddu watay waxaa ku jiray inay dad shaqaalaysiinayaan hadday guulaystaanna oo ay hirgeliyaanna way dhacaysaa runtii afkaarta halkan laga soo jeediyey kuwo badan oo u qalma in la maalgeliyo ayaa ku jiray waxaanse aan u sheegayaa ardayda iyo jaamacadaha ay ka soo baxeenba proposalka sida loo diyaarinayo iyo sida loo bislaynayo fikradda iyo sida looga dhigayo mid operational ahoo tusaale ahaan marka aad soo jeediso ay markiiba dadku ku qancaan waa la hagaajin karayey haddii dadaal laga sameeyo marka waxaan odhan lahaa cidda dambe ee brogaraamka ka qayb gelaysa iyo dhallinyaradan iminka joogtayba dhammaan proposaladii dib ha uga shaqeeyeen ha ka fikireen su'aalihii la weydiinayey si ay haddii mar labaad kuwa iyo kuwa la mida la weydiiyo ay uga baxaan ha u diyaargaroobeen waayo qofku wuxuu jaanis haystaa inta aanu hor imanin stageka inta aanu dadka fikraddiisa horkeenin ayuu fursad haystaa waxaan dhammaantood ku guubaabinayaa halkaa ay maanta ka fikireen inay ka sii wadaan dhallinyarada kale ee dhegaysanaysa brogaraamkana waxaan ku guubaabinayaa inay halabuur la yimaadaan oo ay ka fikiraan iyagu inay noqdaan kuwii shaqada abuurayey halkay maaragtay ka fikiri lahaayeen inay noqdaan kuwii shaqo raadsanaya waa tahay sucaad yuusuf bismillaahi raxmaan raxiim horta fursadani waa fursad qaaliya oo aanu noqonay judges noqonay kala saaraya dhallinyaro fara badan oo curin la yimid
iyo hal abuur anigu aad waxaan u xiiseynayay businessyada aan hore loo sameynin ee cusub la bilaabayo hadda ayaan anigu aad u xiiseynayay intooda badanna waxay u badnaayeen businessyo aan hore loo sameynin oo cusub hase ahaatee kolley kolley ayuunbaa guusha hela micnaheedu maaha fikirkaagii mu wanaagsanayn caawo kale aad iyo aad way adkayd in la kala saaro labadii ugu tartamayay ugu dambeeyey ee wankii tuuga kala galay waxay ahaayeen laba business oo aad iyo aad laga arkayo horumarka ay samayn karayaan qoladii burca ka timidna runtii aad iyo aad bay xiiso badnaayeen marka waxaan leeyahay waxaan ku goobaabinayaa dhallinyaradoo dhan inaanay businesska ka harin inay waa carqaladii u horreysay haddii aad maanta aanad ku guulaysanin laakiin sise businessyada waxay leeyihin carqalado fara badan kuwa guulaystaana waa kuwa aan laga harin ee maalin walba aad wax ku kordhinaysid ee dhinacyo badan ka eegaysid sidaa uu sheegay muxuu ahaa qolooyinkan ay sheegeen waxa waa muhiim in ay dib ugu noqdaan businessyada plaankooda dib xisaabta ugu noqdaan oo ay de haddii ay tani passionkooda tahay aanay sidaa kaga harin waxaan aada ugu faraxsanahay inay hablo ka soo baxeen habeenadii hore ay ku guulaysteen oo ay la yimaadeen fikrado qaar loogu loo yaqaano yihiin fikrado ay raguun qaban karaan marka horta waa waxa weeyaan program aada u qiimo badan waxaana filaynaa programmada in la sameeyo sanawaadka soo socda insha allah waxaanan u leeyahay guulaysta dhammaantiin assalaamu calaykum raxmatullah aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan baxubnaha guddiga barnaamijka qiimeyntiisa ka qayb qaadanayay waxaan idinka mahadnaqanaa waqtigiina qaaliga aad siisan inaan ardaydaasi aad fikradooda dhegeysataan su-aalo badan aad weydiisaan isla markaasina aad faham badan ka siisaan dhinacii ganacsiga iyo sidii ay u guulaysan lahaayeen daawadayaal habeenkan caawa intaas ayn ku soo gabagabaynaa qaybtan waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii eebaha awoodda laynoogu simo inta ka horeysa waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu Adamugdigi uifti shay aqon Aqon tu inay afa'atahay Ma'alin, ma'alin, ma'alin Ana qirayye ugada tadyo أقنت إني أفعتها